4,900 ku arday ayaa guud ahaan u fariisatay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 8-daad, waxaana lagu galayaa 25 xarumood. xarunta Dhuuse Marabe ayaa waxaa ku galaya 4,900 arday, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada hindaha ee tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore. wasiirka ayaa la hadlay waalidiinta kuna bogaadiyay inay ardayda ka taxadaraan cuntadooda maadaama laga yaabo maanta saacada waa maalintii ay ardayda reer Galmudug ay u fariisanayeen imtixaanka ee fasalka 8-daad. waxaa imtixaanka u fariistay 4,931 arday oo kala jooga 25 xarumood oo ku kala yaala 12 degmo iyo 2 deegaan oo Galmudug ka mid ah. imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya shaqaale gaaraya 600 oo qof oo isugu jira kaaliyeyaal, kormeerayaal, waardiyayaal iyo ciidanka booliska oo iyaguna qayb weyn ka ah sugitaanka amniga imtixaanka. waxaan rabaa inaan bogaadiyo oon dhiirigelin u jeediyo oon u duceeyo ardadaas tirada badan ee reer Galmudug ee imtixaanka ka qayb qaadanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaanka u fududeeyo. inta ka qayb qaadatana waxaan u rajaynaynaa oon runtii aan ku bogaadinaynaa dadaalkooda iyo guusha ay gaareen. waxaan rabaa inaan halkan aan uga soo jeediyo dardaaran waalidiinta ilmaha, maadaama uu imtixaanka waqtigiisa oo laga baxayo ay xilli dambe tahay oo ilaa 7 saac iyo bar la gaarayo. waxaan rabaa inaan dardaaran usoo jeediyo in xilli hore ilmaha, maadaama ay mararka qaar xilliga oo breega ay quraacda u laaba jireen, in xilli hore baalka quraacdooda la siiyo oo runtii arrintaas maalmaha imtixaanku uu socdo laga taxadaro ayaan runtii usoo jeedinayaa. aad ayaad u mahadsantihiin, guul ayaan u rajaynayaa ardayda reer Galmudug ee imtixaanka u fadhisa. xaruntan aan maanta joogno waxaa imtixaanka ka qayb qaadanaya arday gaaraysa 4,059 arday oo runtii aan dhihi karno waa markii ugu badneyd oo arday intaas la'eg ay xaruntan ay u fariistaan imtixaanka. sanad dugsiyeedka 2022-2023 ayaa Galmudug waxaa u fariistay imtixaanka ardaydii ugu badneyd, halka Dhuuse Marabe ay noqonayso sanadkani ardaydii ugu badneyd ee imtixaan u fariisata. Mowlid Macalin Xasan Raadi ee telefishinka dalsan Dhuuse Marabe. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.